السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته صاحب دقي ما هي قدر انت مدن اسيده توسكا نغلا سعوده برتن نغلا كميديا اسكو سو نوقد وناكسن وخيسا بدن ورجين يا ادغو عفمات غبا ان اد مركله هلكن كوسو لابتاي صاحب دا قيمه هي قدر انت بدن وحان دونينا ان ان هلكن ادي كولو ودغنا وربحين حق اي وليبا حقيق دا كوسليسن او اي خليغان انو كهلينو دينا اي وليبا فيلا سوماليا ما حد كلا سعوتا خليغان قرشياشا لو دياريي ددكا كاغ دو رئيس الوزراء روبلي يا ودا قرشحاسي waxaan idin soo gudbin doonaa xog culus oo aanu ka helnay xafiisyada madaxweyne farmaajo iyo waliba la taliyaha dhanka amniga qaranka ee Fahad Yasiin Haaji Daahir qorshayaal gurracan ayaa xilligan la soo wariyay in ay wadaan farmaajo iyo waliba Fahad oo ay markaa kulan ka yeesheen sida la yeelayo dadka ka agdhow ama dadka ka aragtida duwan ee xilligan iyagu markaa sida weyn uga soo horjeedo ra'iisul wasaaraha Fablana ka agdhow cabsi aad u weyn ayaa xilligan la soo warinaya in ay soo wajahday ra'iisul wasaaraha Roble iyo waliba tiimkiisa balse marka hore muuqaalka live sar Sina Shergrey waa tahay waxaan doonayaa inaan halkan kula wadaago kulan dhexmaray farmaajo iyo waliba Fahad Yasiin maxaa xilligan ku soo beegay kulankaas waa sidee shaxda cusub ee loo dejiyay ra'iisul wasaaraha Roble ama guud ahaanba xukuumadda xilligan in marka loo abaaro si Fahad iyo waliba farmaajo iyagu ay u noqdaan kuwo aragtidooda marka ka gada si qasab ah dadka xilligan marka iyagu ka soo horjeeda Roble xilligan xaalku waa uu ku xun yahay cag walba meel uu saaro waxa uu marka xilligan wadaa is ilaalin fara badan ra'iisul wasaaraha dadka sida weyn ugu agdhow ee xilligan marka bartilmaameedku uu yahay waxa aynu ka helnay dhowr shakhsi siiba wasiir ku xigeenka warfaafinta Cabdiraxmaan Yuusuf Sheekh Al-Adala oo isagu marka xilligan si weyna uga agdhow sidoo kale waxaa la soo wariyay in qorshayaasha dadka xilligan lagu mishimayo ama xilligan la doonayo inay Villa Soomaaliya iska qabato waxaa lagu sheegay wasiirka waxbarashada Injineer Cabdullaahi Abuukar Carab xaalku waa uu ku culus yahay xukuumadda Roble sidoo kale qorshayaasha xilligan la dejiyay waxaa qayb ka ahi in guud ahaanba madaxtooyadu ay noqoto kuwa iyagu markaa ay isku ballaariyaan ra'iisul wasaarihii iyo madaxweynihii salaanta xitaa iskama qaadayaan sida xogta lagu helay khilaafkan waxa uu yahay kii ugu cuslaa lixdan beri ayaa markaa ka soo wareegatay markii uu markaa dib u qarxay oo kii hore la xalliyey dhinacyo badan oo sirdoonka Soomaaliya ka tirsan ayuu doonayaa Fahad Yasiin inuu xilligan u adeegsado qorshayaashaasi dhinacyo kale waxa ay markaa leeyihiin oo xukuumadda ka tirsan qaraxyo ayaa sidoo kale la maleegayaa xaalku waa uu ku culus yahay dhinacyada waxaa la soo warinayaa in xafiisyada ra'iisul wasaaruhu xilligan waardiye adag la dhigay dhinacyada xilligan madaxtooyada u soo shaqo tagayana waxay iyagu markaasi wadaan inay ku kala tagaan oo guud ahaanba sidii hore shaqada uma socota ayaa la leeyahay xafiiska ra'iisul wasaaruhu xaaladdan waxa ay markaasi noqotay mid dhinacyo badan walwal iyo walbahaarba markaa ku abuurtay muuqaalka noo sheergrey haddaba su'aasha aan doonayno inaan halkan idinkaga tagno waxa ay tahay sidee xilligan saameyn caynkee ayay ku yeelatay dhinacyada shaqaalaha ka agdhow labada xafiis xaalka farmaajo iyo Roble yaad is leedahay waa uu ka adkaan doonaa siyaasad ahaan ra'iisul wasaaruhu ma laga yaabaa qorshahan ay wadaan Fahad iyo waliba farmaajo inuu saameyn togan iyo tobanba ku yeesho muuqaalka noo sheegray tan iyo kulan dambe nabadgelyo